فاطمه رضي الله عنها بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم مركي اجش اي كسو حاضرتي اي دو مركي كوتي ري مدينه ميدكيغا ان لا اركا مربيه بل سدا ميدكيغا رغا او قرين لهيدين كتل بخيه بي كوتي بريغا ميدكا waxaa lagu qaadayay sareer yar oo qofka la dul dhigo oo dadna korka sare la saaro marka la qaadana qofka dhaqdhaqaaqiisa la dareemo markaas asma bint umays radiyallahu anha oo ka soo noqotay marka ardul habasha wa jaafar ibn abi talib haaskiisi weeyaane ayaa tiri aniga nacash keenna ka duwan baan ardul habasha ku soo arkayo qofka lagu dhaxridaayo dadna afarta dhinacna mara lagaga xirayo qofka aan la arkin ba meedkiisa marka bay fatima radiyallahu anha waxay tiri kaas u sheega caliyo iyo wiilasheedu aniga ka hadlay sameeyo dadna markaaba kiiba loo sameeyay maalintay dhimatana kiiba lagu dhex riday faatuma aabaheed muxammad calayhi salaatu wasalaamna sagaal bilood oo keliya baa la yidhi ama lix dhowr bilood ayay ka dambaysay aabaheed oo nebigaana u sheegay calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida nebigu xaasaskiisa dhex fadhiya ayay faatima radiallahu canha u timiday iyadoo sida aabaheed u socota aabaheed bay socodkiisa lahayd deenna markaasay aabaheed bay dhunkatay uu dhunkaday dhegtuu markaa nebigu arrin sira ayuu la siraystay isla markiiba dadka hortooday ku oyday haddana nebigu wuxuu yihi soo celi dhegtaada fariin kalaan kuu sheegay oo sir e markaabuu u sheego isla markiiba haddana way faraxda way qusashay maalin dambe ummulmuminiin caaisha radiallahu canha ayaa ku tidhi sirtii maalinta adig iyo aabaha inaga dhaxayseen marna la oyday marna aada ku faraxday balii sheeg waxay tidhi hooya sir aniyo aabaha inaga dhaxaysa ayay ahayd oo cidna u sheegi maayo faatima radiallahu canha sirtii intuu nebigu noolaa maysan sheegin leanna dadkaasi tarbiyad baa la baray xifdu sir sirta labada qof ka dhaxaysa dadka kale in loo sheego maaha in la dhegaystana maaha laba qof oo sheeg ka wada labuu nebigu yidhi qofka dhegaysta dhegaysigiisa isagana ay karhayaan maalinka qiyaame aakhiro cadaab naar naxaasa naar iyo dhagaha lagaga shubaa buu rasuulku yidhi yusabu fii udunayhi buu nebigu yihi aanuk hadil macnihiisu ahaa laba qof oo arrin sira meel ku siraysanaysa qofka dhegaysta buu nebigu yidhi ayakuna dhegaysiga arrin sirtooda laga dhegaysanaya ay dhibsanayaan qofkaasi qiyaamaha dhagaha naar naxaasa lagaga shubaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam faatima radiallahu canha markaas sirtii nebiga may sheegin intuu nebigu noolaa laakiin maalintuu nebigu adduunyada ka intiqaalay ayaa waxa uu yeedhi caaisha radiallahu canha oo tidhi arrintii maalinta ii sheeg hadda waxay tidhi hadda waa kuu sheegi maadaama aabahay uu dhintay sala allahu calayhi wasalam oo adduunyada ka intiqaalay hadda waa kuu sheegi marka hore wuxuu nebigu ii sheegay uu ila siraysteen la ooyey aajashiisii buu nebigu ii sheego wuxuu igu yidhi waan socday anigu iyo faatuma iska sabir marka labaadna wuxuu ii sheegay inaan ahay haweenayda jannada ugu barwaaqo badan ee ugu nicmad badan inaan ahay buu ii sheegay xadiis kalena wuxuu nebigu ii sheegay tidhi ha ooyina aamus buu yidhi faatumaay ehelkayga qofka dhimashada iigu soo xiga waa adiga aamus buu nebigu ku yidhi marka siddeed bilood sagaal bilood muddo yar bay ka dambaysay nebiga sal allahu calayhi wasalam maalintay dhimanaysana waxay ku dardaarmaysaa jidhkeeda inaan la arkin markaasaa nacashkii ay asmaa ku soo aragtay itoobiya ardul xabasha ayaa loo sameeyey kiibaa lagu dhex riday markaa dumarkii reer madiina maxay u ducayn jireen faatumay odhan jireen faatuma ilaahay adduunkan iyo aakhira ceebteeda allaha asture maydkayagiina wayna asturtay bay yidhahdeen ilaa maydka berigoor waa la arki jiray haweenkii oo sariir ayaa la duldhigi jiray qofku dusheeda u dhaqdhaqaaqayo iyadoo dhimatay oo naftu ay ka dhacday oo dembi xataa markaa qofka dee camalba ma samaynaya haddeetoole ayay ka digtoontaha in la arka jirkeega oo dhaqdhaqaaqaya innakana maanta hablahe haweenkeennii qaarkood mid walba meesha yare jirkeedu ka qurux badan yahay bay ragga tusaysaaba ilaahay ha laga boqo haweenku waa cawro wadannada asiyaatiga haweenka magacooda cawro yidhahdeen cawro macnaha innaka cawrada meel u baan u naqaanaa cawrada ragguna maa bayna surati warukba laakiin haweenka jirkoodu dhan baa cawraa maa cadal wajhi walkafayn
labada gacmood iyo wajiga mooyana inta kaloo dhan gabadha jirkeedu waa cawrayn la arka maaha, dhar ku dhagsanna inay xidhata maaha, dhar julbaab la yidhaah waa inay qaadatay qur-aanku uu sheegay, oo markay socoto iyo markay gadaal u socoto iyo markay hor u socoto aan la kala garanayn. Qofka meesha maraya ma inanba ma islaanna aan la kala garanayn. Dharkanaad xidhatay baa qiimo kuu yeelaya ugow, ee ragga aada istuseysa wax macno ay kuu samaynaysa ma jirto. Qaar baa kule haddaan jilbaab qaato oo nindhashareerna qaato oo ayaa ay garan inaan fool xumahay inaan qurux badanahay. Hadday ragga wejigaaga arkaan iyo haddii kale macno ma samaynaysee, macnaha waxa samaynaya waxa weyn waa asturka. Anas bin Camaar al-Asmaci, ninka la odhan jiray Anas bin Camaar, inankiisii buu u yeedhay, aabihii baa u yeedhay isaga, aabihii Camaar baa u yeedhay Camaar al-Asmaci. Wuxuu yidhi Anasow, aroos baa taagu dhaca, aroos waa yahay aba, caqdigii baa dhacay, soo maydhaa lagu yidhi, dharkan xidhaa lagu yidhi, aroosadiina qolkaabay ku jirtay orada u gal baa laga yidhi. Inanka waa nin dhallinyaro ah, gabadha ma arkin, ayaduna may arkin, gabadha isaga waxa u soo doortay reerkiisa, inantana inanka waxa u doortay waa reerkeeda. Halka inanka zamankeennan wiilashiiyo gabdhuhu bilo dhan laguleeyaha way wada sheekaystaanoo way isla socdaanoo way isla hadlaanoo way wada xidhiidhaanoo, maxay ka xidhiidhayaan? Waa macsiyo, xidhiidhkaasi waa macsiyo, is aragays arkeenna waa macsiyo, khilaafa shariica weyaan waxaasoo dhanba. Shayga arooska haddii khilaafa shariica lagu salayana baraka ma yeeshay ugu. Waa wax zamankeena dhallinyaradu nuuca kale u wada noqotay, leanno arooskan arooska aabihii iyo hooyadii baa sax ahayn marka horeba, oo macsiyo lagu dhisay. Dadna dad cusaadaa markaa dhalanaya, dad ghaafiliina oo ghafladu ku badan tahay baa mujtamaca ku soo badanaya. Laanna markii la dhisayo reerahan diin laguma salaynin, alla ka cabsi iyo alla ka baq asaas loogama dhigine, nidaamka gaalada ee fasaadka ayaa asaas looga dhigay. Dadna mufsidiin bay dhalayaan markaa, ubad mufsidiin oo mujrimiina dhalanaya maanta oo wada dhanxiira. Inankii uu ku qancay aabihii hooyadii taladay u soo jeediyeen, caqdigii baa dhacay, aqalkii buu galay, aroosadii baa fadhida uu salaamay, asalaamu calaykum. Waxay noqotay inan yaroo gaaban oo isaga aanan cajabin xagga quruxda, isaguna nin dheer buu ahaay oo laankaa la eego qurux badan buu ahaa. Markaa buu ka naxay, iyadiibaa markay aragtay ninka quruxdiisa iyo dheeridiisa, iyada ninkan uu qabatimay baa la yidhi, laakiin isaga ma qabatimin gabadha baa la yidhi. Dadna markaa iyadii baa ku tiri hamurugin bay ku tiri hamurugoon, waxaa laga yaabaa ilaahay khayr inuu kaa soo dhex mariye. Hadalkeygii buu ku qanco, wuxuu is yiri kolley aabahaayo hooyada, inantan waxay kuugu dooreen waa khayr ay ku ogyihiine, iska barakayo iska bismillayso. Habeenkii u horeysay laylatu safaafkiiba uu la seexday, ilaahay habeenkii buu aqbalo, calooshaedii durba ilmaha ilaahay geliyey, ilmahay dhaleen wuxuu noqday imaam Malik bin Anas buu noqday imaam daar alhijra. Imaam Malik raxmatullaahi calayh, caalimu lmadiina, afartan sanuu miskiidka nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu duruusta xadiidka la yidhaah cilmi alxadiidka ayuu ummadda ku baraayey. Afartankaasanana baa la yidhi imaamkaasi magaalada madiina dhexdeeda kaba kuma qaadan. Markii la yidhi maxaad kabaha u xidhan laadahayna, wuxuu odhan jiray ma meesha nebiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisi saaxiib ay hoosteeda ku jiraan, miyaan kaba ku dul soconayaa buu odhan jiray. Inantii iyo wiilkii aabihii iyo hooyadii u hoggaansamay amarkooda waxay ku curteen caalim cilmigiisu adduunkao dhan uu buuxiyey, ilaa qiyaamahoo dhanna loo ducaynayo madhab imaam Malik ba, waa imaam dhan oo madhab leh. Bal sheekheena Shaafici raximahullah waa macallimkiisii waxbaray weeyaan, wuxuu noqday macallimkii imaam Axmed buu noqday. A'imada Islaamku sidaasay wax isku barayeen, u kala faa'iidaysanayeen. Gabadh barakaysan wiil barakaysan bay dhalay, walad mutiica oo ilaahay adeecsan, oo labada waalid adeecsana awlaad barriya iyo awlaad barriyana baa ilaahay isagana uu siin. Saciid bin Musayib buu ahaa raxmatullaahi calayh, sheekhul xadiis muxadiskii Madiina ayaa inantiisuna caalimad bay ahayd,
علم الحديث آد وتقاني والله اسكو شيغي والله يدي شيخه ان انت سوى وغبد وناكسن وغبد وناكسن قروح بي لهدهي ديننا الهي وا كو قرخيو وا عالمد وعلمغا بهد كا قادتا معاويه ايا مقلي الله ونحرسته امام امير المؤمنين معاويه او مركا شام جوغا او دوله الاسلام كو دنا ما رغتان امير او ايا مقلي لان مركا ابو صدرت ارغو و هو يدي امام كاس ما رغتان سعيد بن مسيب وحاد كو ترادان ان انتيسا hannasiyo inankaygan u dhisayay Saciid bin Musayib wuu iska diido wuxuu yiri inantayda amirka muuminiinta inankiisa anigu ma siinayo raali hayga noqdo buli wala fiirs maanta inagu ma diidi lahayn in madaxweynaha hadii ilmihiisu inantaadu ka soo doono adoo faqiir oo miskiin oo miskiin dhex fadhiya ma diidaysid bal waxa uu oran lahayd Laylatul Qadr baa ii bidayba لدد أدوية دادكو نقضي المانتي إمام كادن المسكيد كنبي محمد عليه الصلاة والسلام حديث كأمد أغا أخرين آيا إن انتيسي محدثات دا حيد وحا صودوني أميركي مؤمنين تي دولة دا إسلام كماركا أدونك حلقة معاويان دولة دا إسلام كحل أي كتايب بدنيد أو أي كعيدا بدنيد وكرنا قالب بدنيد وكرنا بلارنيد ما سو مرين بالير تاريخ لأن الزمن كي معاوية زمن الفتوحات بوها dadkoo dhan baa la yaabay imaamkii dad badan baa yiri yaa sheekh gabadhasi amirki muuminiinta amirkiisa hadiidan inankiisa si wuxuu yiri ma siinayo buu wax maxaad u siin weydaa lagu yiri boqor dhan baa inantiisi inankiisa u doonay gabadhaade adaba nasiib leh markaas uu yiri wuxuu yiri inantayda marka aanu dhisa inanka muawiya ee qasriga muawiya ee damashq ku yaala inantayda la geeyo ay saddex hablood xagga saddex hablood timaha intay qabtaan timaha u tidcaan xagga kalena saddex hablood ay khadama wa khadamu khidmeenaya ay u khidmeeyaan kaba heegana la hor qaado dharkeedana dhulka sida looga qaado diinteedii soomaada iyo cimbuur halkay diinteedu maray buu keri intayda markaas soo cilmigi aan yaraanta ku baray ilo bi meesu halmaame meesu u ka diiday inuu sii una ka dhaqaajiyo arday ardaydiisi kamid aha ayaa shaakhiiba uu ka waayay marka darsigi fulaan aaway buu waxa fulaan haaski si ba ka geeriyooto hawshi bay ku jiraan haaski markaas uu sheekhu darsigi intuu joojiyay isaga iyo talabada intay soo raacaan bi aaski ka soo qayb galeen dadna markii aaski laga soo noqday ayuu ardaygi ku yiri sabri iimaan allah kaasiyo uu tacsiideeyay waxa uu ku yiri inantaydiina waa ku diyaar marka diyaar garowdo uu kaalay oo guursu ka yimid فعلا معاويه ويلكيسي وا وديده انانتيسي اردايغا انانتو اي كا غيريوتاي اي اردايديسا كاميدا هانا انانتيسي وا ودسي با ليغدي باقور ويل و دالانا وا وديده انانتي خرو خرتيسي كاميدا هانا غبديسي اوسي لان داتكاسي ادويه كامي فكرين اخرده اي كا فكرين قفكه دينتيسي ايغيين إذا أتاكم ممن ترضون دينه وخلقه فزوجوه بالنبي قيري هدو إني ما دو قفا دين تيسا يطبع عديسا أتكرر التي إنو قورية هذا دو قوري وإذا أنا أرلد فساد يفن دادحن باكا دعدون تبو رسول قيري قور كوغا دين بي إيغيين طبع عدو ونأكسن بي إيغيين هل كقور كان إنكو أنا إيغيين القبيل وقلما لعقنا ما هايستا سو مارد الله بضع بي قفك ويديسا عمكا horniga gabadhayga soo doonay waa qolmo waa qabiilke ila qabiil baa diinu noqday Soomaali maanta tagal dhaqaalana muxuu haystaa lacag wallahi lacag ma haystay miskiidku cilmiga ka dhigtaa dema kutubtu siin buu go'an hawsin waa u diidi baa duudo guriga la raba gabadhu inay joogto wixii calaf ilaahay halka ugu keeno ay ku qanacday ku asturto ay ku sabirta loo baahan yahay gabadha muuminada ee sabirada ee saadiqada abaheed iyo hooyadeedna adeecsanay baariyada oo dadkeega ilaahay jalla wa ala awladeeda wuxuu ka soo saaraa culuma ilaahay ka soo dhex saaraa culumo sifada kale ee dumarka ahkaamta haweenka oo khaaska waxa kamida kadalika xukum leeydaada ma aragtaan taa'atu zawj ene haweenaydu ay ninkeeda ay adeecdo
daaca. Oo nabigeenna sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninku naagtiisa hadduu u yeedho iska diido, waagu wuxuu u baryaabuu nabigu iyadoo ilaahay u cadhaysan yahay, malaa'igtuna ay lacnadayso. Haddaan amri lahaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof bini aadana qof bini aadan oo sidiisa inuu u sujuudo, waxaan ku amri lahaa haweenaydu ninkeeda inay u sujuudaan amri lahaa buu rasuulku yidhi. Laakiin sujuudda ilaahay unbaa iskale, cid kale in loo sujuudo ma banaano. Bini aadan noolna in loo sujuudo ma banaano, ku qabri ku jirana warkiisa iska daaba. Sujuudda ilaahay baa iskale, laana sujuudu waa cibaado. Dhul isdhig baa la dhahaa, dhul isdhig. Halka jirkaaga ugu jeceshahay jabhadaada ilaahay u dhig, ilaahay keyrkii halkaa in loo dhigo uma qalmaan, bal makhluuq uma qalmaan halkaa dhulka in loo dhigo. Marka haddii laakiin ay dhici lahayd buu nabigu leeyahay, qof inuu qof u sujuudo aan amar ku bixin lahaa, xaqa ay raggu haweenka ku leeyihiin buu nabigu tusinayaa miisaanka iyo culayska uu leeyahay. Waxaan amri lahaa buu nabigu yidhi haweeneydu ninkeeda inay u sujuudo. Marka ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba xuquuq baa ilaahay siiyey, ragga inaguna xaq baad ku leedihiin oo xaqiina la inkiri maayo. Oo nabigeenna sallallahu calayhi wasalam nin baa weydiiyo ku yidhi, dumarka iyagu xuquuqday nagu leeyihiin nebi allow, bal noo sheeg. Markaabuu nebigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, haddaad cunto cuni waa inaad iyadana ay kula cuntaa, haddaad dhar xidhan waa inay kula xidhataa, macnaa dhar baad iibsatay maanta, iyadana xaq waxay u yeelatay inaad wax u iibisa. Maaha inaad xaafadana aad tiraahdaa soor yar iyo waxyar karsada, adiguna maqaaxid intoo tagto hilib geel aad ka cuntaa, ma cadaalad baa? Cadaalad maaha, waa dulmi. Waxaad cunaysa reerkaagu waa kula cunaan buu nebigu leeyahay. Soo iibi hilib geelka, waxaad tiraahdaa noo kari annaki caruurta iyo adigu wada cunne. Waxaad cuni baa nebigu yidhi, xaaskaadu waa inay kula cuntaa, waxaad xidhatidna waa inaad iyadana u xidhaa, dhar baad gadatay waa inaad iyadana maalinta wax u iibisaa. Oo tiraahda aniguba maanta garan yar baan gatee, adiguna ma aragtaane hoo dhar yar ku gaday inta yar. Allah ku barakeeye. Cadaalad haddaa laba xaas leedahayna iyo saddex xaas iyo afar xaas haduu ilaahay ku siiyeyna, cadaaladda waa inaad ilaalisaa. Kalgacaylka jacaylka taa adigu ma haysid oo qalbigu meel buu u badanayaa, laakiin xagga cadaaladda waa inaad waqtigaaga iyo wixii masaariifa reerka si cadaaladda dadka waa inaad u siisaa. Oo reer walba wasnigiisa iyo miisaankiisa iyo miqdaarka uu leeyahay masaariiftiisa waa in loo garaabaayo, dadna waa in la siiyaa. Ila islaanta lix ciyaalo haysa iyo tan laba u wada haysa isku kharash maaha, laakiin waxaa la diidan yahay inaad tanna aad bishan wax siisatanna aanad waxba siinin, taa lama ogolee. Mid walba masaariifta iyada ku filan iyo ubadkeega waa inaad siisaa. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu llah, baa ilaahay yidhi. Kan arsaaqada u waasicinay annakuba isaguna reerihiisa ha u waasiciyo, ha u ballaadhiyo. Kan ku koobnay ku yaraynayna baa ilaahay yidhi, inta uu karaya baa ilaahay yidhi ha bixiyo. Qofka bini aadanka wuxuusan karayn ba ilaahay maba saarin bay. Haddaad wax iibsan waa inaad u iibisaa iyada. Haddaad dili buu nabigu yidhi haweenka, in la yar edbiyana shareecadu way sheegtee wejiga in laga dila maaha, laana wejigeedu waa meesha quruxdeeda laga eegta weeyaan, in wejiga laga dila maaha. Naburo waa weynoo ka muuqanayna dumarka in lagu dhifto maaha, in la caayana maaha, in la caaya lama ogolo. Ha caayina buu nabigu yidhi xaasaskiina sallallahu calayhi wasallam. Bal aadaabta dumarka loola dhaqmaayo shareecadda sheegtay. Nin saxaabi oday baa u yimiday rasuulka isagoo inantiisii gacanta haya. Markaabuu nabiga tusay calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulla eeg buu ninkii Sacad binu Rabiic aha, inantaydii siduu u dilay bal eeg buu ka yidhi. Markaa wejigu ka dilay oo calaamad baa ku taalla. Markaabuu nabigu u cadhooday rasuulku maalinta, wejigiisa isbedelay, shareecaduna ma soo wada degina kolba, inbaa nabiga ku soo degaysa dushiisa. Wuxuu yidhi orodoo u geeyo ha ka jarata buuri. So siduu ugu dhiftay iyadna ha ugu dhifatay buuri. Markay dhaqaaqeenay sii jeesteen ayaa soo degay waxyigaa ilaahay nabiga ku soo dejiyey. Markaabuu nabigu yidhi soo noqda, way soo noqdeen. Markaabuu nabigu yidhi aradnaa shay
وأراد الله شيئاً آخر بأن نبي قولي سيبان إنك ندبع سنين إلى حين سكلوا دمعي برسولك يقول إذا قلت لك النبي قولي آياتنا يقول دكتي الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع سومهن إلى آخر الآية آية داسة مركة النبي قلت سودكت لقو عدين أيو قوامة إن الرقو أيليهين هقاين كالرير كالرق آية إسكالي هقامينتا تلد وحي كقو أي سوان ننكا حاسك واللات شنكرا ننكو ناك حاسكيسا تلقو ويدين كرا لكن قوان قادة شدر أدق آية إسكالي ومحا إلى أيو القوامة الرقو وحي كهلي ولا بشي marka hore isku ilaahay ba kala fadlay ba isku karti ma aha isku quwad ma aha isku dulqaad ma aha isku aqli ma aha ilaahay ba kala fadlay azza wa jalla naam dumarka raga shiddada adeega u qaaliba halka dumarka dabacsanaantu ay qaalib u tahay odayga iyo raga ka kanaan iyo adeeg ayaa ma aragtaan in xariis darro ayad mooda in raga ku jirto halka hooyaduna ilaahay qaalib uga yaalo in noqoto hooyo naxariis badan oo damqasho badan oo dhibrin badan marka qawaamada ragu waxay ku heleen waa laba shay marka hore waa abuurka ilaahay ba kala fadlay bini aadanka marka labaadna baa la yiraahdaa maadaama iyaku ay nafaqeynayaan reerka aqalkii iyaka laga rabaa inay dhisaan oo dharkii iyalka u soo iibiyaan oo masaariifta ay bixiyaan waxay reerka baahi u lahaa intay ragu dabooli karayaan ragga looga fadhiya baahida inay daboolaan marka qawaamada labada shay barago ku helaan dadna ilaahay gabadhan uu amaano wuxuu yiri gabadha saalixada ee suuban ee ninkeedana adeecaysa ee wixii loo dhiibtana ilaalinaysa ba ilaahay yiri sifaadkaas aad markaa lagu amaanay waa saalixad way wanaagsan tahay oo ilaahaygay adeecdaa waa qaanitato ninkeegana way ka dambaysaayo way ixtiraamtaayo way u hoggaansan tahay waa xaafidada waxaa lagu yaqaanaa wixii ninkeedu u dhiibtay reerkeedaba way ilaalisaayo way ku fadhidaa haddii reerka ceeb ay ka dhacdana ceebta way qarisaa iyadoo ma sheegto haddii ninkeedu amaano u dhiibtana amaanada waa u ilaalisaa markaasaa ilaahay yidhi wallaati takhaafuna nushuuzahunna ba ilaahay taad uga baqdaan inay nagu noqoto maaragtana tu madax taagaysa oo amar diida inagu samaynaysa ba ilaahay yidhi sidee loola dhaqmayaa marka haddii naagtaadu amar diida kugu samayso ma ul intoo la qaatoon baa lagu jijibinayaa maay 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 halka looga bilaabi maayo hadday naagtu amarkaagii ay qaadan weydo amarka ilaahayna ay qaadan weydo amar diidana aad ka dareento reerkana inaynin wadaynin aad aragto waxa ilaahay yidhi faciduuhunna baa ilaahay yidhi waaniyo u nasteexeeya dad dhortiida loogu nasteexayni maayo xataa marka loo nasteexaynayo islaanta ma ahayn ubadka dhexdeeda maaha si gaara habeenkii adiga iyadu markaad isla geliyo kaliyowdaan ee qolkiina aad isla degtaan ayaad si gaara ugu nasteexayn oo leedahay xaajiyo khayr allah ku siiye baad leedahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa aad u dhaqmayso reerkeena ma wadayso waa in ilaahay aan ka baqnaa faciduuhunna baa ilaahay waaniya adabta islaamka loo sheegayaa kala dambeynta lagu baraarujinayaa alla ka cabsiga lagu baraarujinayaa diinta lagu tarbiyadeynayaa نصيحتها سئن مدة الله قوضا يا مدة بدا حدي أي تاوح كوك هذا وإذا با إلى حيري فهجرهن في المضاجع با إلى حيري جيف كوكتك با إلى حيري هاك سيحن معناها بشارو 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 هل تنصف الله قال جري برشد القرآن حتى وحد كوك برانيسا قرآن إيو علوم تشريع هذا أدك أجوه قريكا إيو قوبت هذا شقو dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo shariicada Islaamka duruusta oo sida taxanaha u dhigo waxa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo higaada ulumta shariicada Islaamka tarbiyada awlaada iyo luqadda carabiga haddaba iskuulistu waa ay socotaa allah marowga wali faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashadda kaaga muuqda hamuudaynaa dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo culimta shariicada ee daaruul hijra